gudoomiye hamid uga afrika muuse faki mahamed ayaa sheegay inuu ku wanaagsan yahay xisadda ka soo cusboonaatay deegaanada haadka ee Soomaaliya iyo soo kale Kenya gaar ahaan degmada balad haweeyo gobolka gado oo shalay dagaalo culus uu ka dhacay muuse faki mahamed ayaa bartiisa twitterka ku qoray waxaan si dhow ula socday dagaalkii ka dhacay balad haweeyo cabsida la soo diray dadka rayidka waxaan dhinacyada Soomaaliya iyo Kenya ugu baaqayaa inay xakameeyaan oo dadka lagu dhaweeyay xisadda haadka ka jirta gudoomiye ayaa sheegay in xasiloonida laba dal gaar ahaan haadka uu muhiim yahay wadamada gobolka ku yaala hadalka gudoomiyaha midowga Afrika ayaa yimid iyadoo dawladda Kenya ay warqad qoraal ah u dirtay midowga Afrika taasoo sheegtay in dagaalkii shalay ka dhacay balad xawo aysan wax lug ku lahayn isla markaana ay ka walaacsan tahay sida ay wax wada dawladda federaalka ee Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa shalay Kenya ku eedeysay inay horaysay dagaalkii ka dhacay magaalada balad xawo walaal wasaaradda arrimaha gudaha Kenya arrinkaasi beenisay kuna tilmaantay dagaalkii dhacay mid Soomaalida dhexdeeda u dhaxaya ur goboleedka eega ayaa hore waan uga dhaxwaday labada dowladooda Kenya iyo Soomaaliya balse wali waxa heshiisa laga bagaarin arrimaha u dhaxaya labada dowladooda Kenya iyo soo kale Soomaaliya waxa sidoo u dhaxaysa kubar markaa ka dambeysay xirka isku sii shareereysay xamsad alha telefishanka madaxa banaanista